magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeel waxay caan ku tahay tacabka beeraha iyo noocyadooda kala duwan, waxaana u qaas ah tacabka bariiska. Waxa uuna ahaa mid sannadaha hakad ku jiray, waxaana hadda beeraleyda ay bilaabeen si ay xoogga u saaraan tacabka bariiska magaalada Jowhar iyo meelaha ku dhow. Tacabay bariiska Xasan Ibraahim Cali waxa uu ka mid yahay ardayda jaamacadda Balaasma, kuliyadda beeraha ayaa isagana iga warbixiyey. Bariiskan aad u jeedaan guud ahaan wuxuu jiraa 57 maalmood waa gacantii lamaad ee daawada ayuu qabaa, waa la daaweeyey. Bariiskan wuxuu caan ku yahay gobolkan, gaar ahaan degmadan Jowhar. Bariiskan yacni si aad iyo aad mataqaana ayaa baahi kaga jirto, yacni mataqaana degmadan, waayo culeysha kadib markaan aragnay oo yacni abuurkii ayaa sii faraha kasii bixirabay, ayaa dhumirabay 7 sano ugu yaraan. Bariiskan sidaan oo kale baaxad looma tabcan, looma beerin. Bariis caddaan u naqaanaa ama bariiska dalkeena ama bariis baarow siba yacni mataqaanaa oo Soomaalidu ay u garan karto. Beertaan aad u jeedaan waxaan ku shubay daab, wax loo yaqaano the ammonium phosphate ayaa la yiraahdaa daab, waa DAB. Daabtaas macnaha waxay kaalin ka qaadataa oo lixaad inay dhulkii ay jijiciso, yacni oo bariiskiina jiridkii ama xididkii hoos yacni mataqaana oo nafaqadii uu sii raadsado oo furfurmaa macnaha meesha. Waxaa kaloo aan ku shubay bariiskan aad u jeedaan iyo waray aan ku shubay, waa 1 hektar baacadda dhulka, waa 1 hektar iyo waray ayaan ku shubay gacantii lamaad. Bariiska waxaa soo weerado cuduro iyo cayayaan. Marka dadka waxaa loo baahan yahay oo beeraleyda ah, maxaa la yiraahdaa cayayaan, maxaa la yiraahdaa cudur? In yacni la kala bixiyo, la kala garto ayaa muhiimadda ay tahay. Cayayaan markii la yiraahdo, tusaale ahaan beertii waxaad ku aragtay cayayaan, cayayaanka marka waxa waaye in kiimiko ama sun la soo qaato la buufiyo waaye. Laakiin cudur waxa waaye wax rabbaani ah oo mataqaanaa bariiskiiba eber ka dhigaayo, sida gaduudyaha ku dhaco bariiska oo madax dhan inuu ka gaduuto oo u noqdo mid gubtiyo kale. Marka cudur iyo cayayaan waa in la kala gartaa. Sidoo kale Cali Maxamuud ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey bariiska iyo daawooyinka la siiyo, isagoona lagu barbaariyo bariiska daawooyinka la siiyo ayaa waxa uu sharaxaad kooban iga bixiyey. Cali waxa uuna yiri sida tan: "Nuno cayayaanka saar, haddii cayayaanku aragtid waa buufinaysaa, amuma usu qaadanaysaa, sunaa usu qaadanaysaa, waa buufinaysaa, kadib mukaasaa daawada yibreed ku shubaysaa. Haddii adigoo buufino oo daawo yibreed ku shubtid oona cayayaan isku jiro, kuma cagaaranaya ilaa daawadaas oo macnaha oo cayayaankaas ka dishid." Liban Lakiman, Star TV, Jowhar.